isku qabsa afkaaga. Isku qabsa. Amin Samakal waa dhaqtar caruurta ah oo hadda ka howlgala xarun caafimaad oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha. Sanadkii 2017-ka Amin ayaa ehelada ilmo uu xaaladiisa nololeed la tacaalayay kala kulmay arrin la yaab leh taasoo ku salaysnayd faquuq. Taariikhdan aan barnaamijkan igu dhacay waxa waa qiso in ku saabsanayd bukaan la ii keenay. Bukaankaas oo ka mid ahay bukaanadii aan daaweeyo sida ogsoon tahay aniga waxaan ka shaqeeyaa oo aan dhaqtar ka ahay cudurrada caruurta oo waxaan daaweeyaa cudurrada ku dhaca caruurta. Marka waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a la ii keenay bukaan. Bukaankaasina markii baaritaan loo sameeyey kadib aan ogaaday inuu qabo dhiig la-aan ama waxa la yidhahdo dhiig yarida anemia. Weliba wuxuu ahaa sifir anemia oo wuxuu ahaa dhiig la-aan aad u daran ama dhiig yari aad u daran oo qabay. HB-giisana aad u yaraay. Weliba wuxuu ahaa nooca dhiigga ee inta badan aan la arkin oo dhiiggiisa waxaan rajaynayaa inuu ahaa AB minus oo ah dhiig reer iska ah oo inta in la helo ay adag tahay. Waa famil sida uu sheegayo iskula dhaqmayay dhexdooda wax tusaale u ahaa xumaan bini'aadam sameeyey tii ugu liidatay iyo cunsuriyada xargaha goosatay. Marka bukaankii noocaas ahay markii dhaqtar aad tahay waxaan u diray baaritaankii markii uu soo baxay kadib in dhiig lagu shubo. Dhiig qofku dhiigaha la raadiyey waxaa ku dhiig noqday abtigiis hooyadiis la dhashay. Abtiga hooyada la dhashay marka waa abti balse hooyo ku aabo ma ahan oo ku hooyo. Waxaa dhacday marka in bukaankaasi cunugaas yarkaa ee saas tacbaanka u ahay dhiiggii in lagu shubo waalidkii ay diideen. Markaas waxaa aniga ku fakarayay oo isdhahayay waxaa loogu diiday soomaalidiina caadi ahaanba dhiig ku shubidda iyo wax kale u aragnaa. Laakiin markii arrintii dabagal waxaa ogaaday inay sababta awowgiis aabbihiis dhalay wiilka la socday oo dhiigga in lagu shubo u diidayaba inay tahay abtigiis dhiig in looga shubo inuu diidan yahay. Oo sababtuna maxay tahay? Sababtu waxay tahay oo u diidan yahay abtigaani wuxuu ka soo jeedaa qoysaska soomaalida aan dhahno madhibaanka iyo midgaanka iyo dadkii laga soo yacni hoos loo dhigo. Arrintii markaan baaritaan ku ogaaday kadib waxaan ogaaday inay sababtaas tahay. Ilaa aakhir ee dhacday in wiilkii uu diiday awowgiis dhiiggii in abtigiis looga shubo. Ilaa aakhir ee dhacday inaan bukaankii iska diro oo dhawaayahay meeshaa geysta markaa dhibka ogaaday kadib. Isagoo ka xun shakhsiyadda uu u arkayay in ay liidatay ee uu lahaa mid ka mid a waalidiinta cunugaasi yar ayuu Amin tiriyey tix suugaan ah oo maskaxdiisa si dareen la uga soo maaxatay. Marka taa markay dhacday oo arrintii wax badan habeenno badan aan ka seexa waayey waxaan ka mid ahay dadka suugaanta curiyo oo gabayada sameeyo. Inkastoo dhaqtar ah haddana waxaan ahay suugaanyahan suugaanta sameeya. Marka waxaa arrintaas igu kaliftay inaan ka sameeyo gabay. Gabaygaas oo yacni aan sameeyey uguna talagalay keliya ma ahan in arrintaas ay ku saabsan tahay bal guud ahaan dulmigan Soomaali dhexdeeda ka jiro in dadka aan ka wacyigeliyo waa hadday war yeelayaani. Ilaa iyo ay gaartay in dulmigii uu noqday cunug yar oo dhiig la-aana oo dhiiggiisa yar yahay in loo diiday dhiiggii in lagu shubo weliba abtigiis looga shubo asoo abtiga lagu faquuqaayo yacni waa ciddaasoo ka dhashay oo dhiiggiisa laga faanayo kaleeto iyo wax lamidka. Marka gabaygaasaan sameeyey gabaygu waa gabay maansada nooca gabayga la yidhaahdo waaye wuxuu ku bilaabanayaa markii aan garaad yeeshay iyo maanta gelin kaanba midgaan iyo madhibaan baan maqlaa maalin iyo leyle micnahaas xaggee laga milkiyey yaana marin keenay. Madiintaana tiri waa midgaan ruux muslima heedhe mawlihiina uumay ee dunida maamul keligii leh madow iyo caddaan kii muslima wau mid qura uune middaas yaan la moogaan mar qura maanka taageliya. Soomaali maranay dadkaad magac cabbaas siiday kama maaranteen maalin qura midda xaqiiqdaay. Masnacada ilaahay baray ee munawac dhowr cayna macdantoo la tumay iyo maxaar midiyo soo faysan kama muunad wacan oo maqaar laga marin keenay iyo dhowr masaanic ayay maamulahayaan. Injineero mudan oo milki iyo magaca Soomaale oo maalig nagu deeqay baad magac xumaysiine meher iyo markaatiba ma galo baad ku murantiine mid yaroodin leeyahay maqlo maalig uga yaaba. Ruux mawla aan garanin baa mudan faquuqaade midgaan iyo madhibaan waa midkaa maanka xoolaaleh oon meher iyo maamuus mudneen mabase yeeshiine muslimiinta Soomaalida yaan la magac liidin. Gabaga intaasuu ahaay. Caqliga oranaya way kala mudnaan iyo meeqaam sarreeyaan dad ay diin dhaqan midab iyo luuqadba ka dhaxayso ayaa ah mid weli ku dheggan caado hore oo duug ah. Inkastoo ay muddooyinkii dambe jireen dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo magaca beenta ah
ee dadkaasi Soomaaliyeed la huuyay ayaa haddana aysan jirin talaabo toos ah oo hore loo qaaday waxina arintaas u muuqataa wax iska afka baarkiisa.